Beriba waxaa jiri jirtay naag la yiraahdo Dhegdheer. Dhegdheer waxay ahayd naag dadka cunto. Maalin maalmaha ka mid ah waxay guriga ugu tagtay ininteeda. Marka ininteedu ma aha dadcun, waa inan wanaagsan oo markay hooyadeed rabto inay cunto dadka way ka qarin jirtay. Maalin baa waxaa u yimid ininteeda laba gabdhood oo rabo inay biyo ka cabaan guriga dad qalatada, sababtoo ah way daalanaayeen mana ogeynin guriga waxaa degan naag dadka cunto. Intaynan dhammayn biyihii, dadqalatadii gabadheed ayaa ku tiri dhuunta hooyaday ayaa soo socota. Marka waxay hoos galeen, alaab guriga hoos taalay. Markay gabdhihii dhuunteen bay Dhegdheer timi. Markaasay tiri, waxaa ii soo uraaya manaase gabdhoodaa. Gabadheedii ayaa tiri, hooyo waa kuweyga ayaa kuu soo uraayee, ma inaad i cunto ayaad rabtaa hooyo? Intaa kadib way seexatay. Labadii gabdhood iyo dadqalatada gabadheeda ayaa waxay ku tashadeen inay dilaan dadqalatada. Waxay u karkariyeen saliid. Marka waxay ugu shubeen dhegaha. Saddex minit ka bacdina way dhimatay. Dadqalatadii gabadheed way rabtay in hooyada dhimato sababtoo ah waxay aad u cuni jirtay dadka masaakiinta ah.